waxbarashada waa tan daawadayaal war waxii naga soo gaaray caawa dalka iyo degmada bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaat qodobada ugu door karoon warkeena habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane ismaaciil umar geelle ayaa maanta daadiyay ka fadhigay dabaad ee golaha wasiirada oo lagu qabtay guriga madaxtooyada waxaa ka soconaya xafadaha kala duwan ee caasimadda jabuuti hawlaha isqoritaanka xagga faylka diiwaanka codbixinta xagga wararka degmada gaar ahaan dalka soomaaliya waxaa lagu soo warramayaa inay ka degeen maanta caasimadda muqdisho ee dalka soomaaliya ciidamo ka socda waddanka uganda oo ka mid ah ciidamada nabad sugidda intaasi waa warkii oo kooban haatanna isagii oo dhan warkii dalka madaxweynaha jamhuuriyadda gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa maanta shiray gudoomiye ka fadhiga toddobaad ee golaha wasiirada oo ka dhacay guriga madaxtooyada hortaba ka fadhigaasi saaka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobollada ayaa soo bandhigtay saddex mashruuc oo kale ah mashruuc dhalinyaro oo ku saabsan qaybinta awoodaha xagga dowladda iyo golayaasha maamul oo qayb ka ah dhinaca qorshaha ballaarinta maamulka gobollada iyo mashruuc dhalinyaro oo ku saabsan awoodaha prefect oo isagu ah wakiilka dowladda ee gobolada dalka gudihiisa iyo mashruuca saddexaad oo ah mid lagu asaasayo guddiga qaabilsan la socodka shuruudaha iyo qaabka loo fulinayo qaybitaanka xilalka xagga dowladda iyo golayaasha hoose mashruuca koowaadii waxa uu qeexayaa xilalka lagu wareejinayo gobolada iyo golaha magaalada jabuuti iyo deegaanada kaasi oo waafaqsan sharciga ballaarinta dhinaca maamulka gobolada iyo qaynuunka u yaala magaalada jabuuti mashruucani koowaadii waxa uu dhigayaa in lagu wareejiyo gobolada dalka gudihiisa awoodaha kale ah ama xilalka kale ah sida maaraynta khayraadka dabiiciga jaangooyada dhulka iyo weliba caafimaadka waxbarashada arrimaha bulshada dhallinta nadaafadda maaraynta goobaha suuqa ee wax lagu iibiyo wareejinta awoodahani waxa ay u dhici doontaa si tartiib tartiib ah taasi oo lagu fulin doono wadahadal iyo wadaxaajood dhexmara dowladda dhexe iyo xafiisyada maamulkooda la baahiyey iyo weliba golayaasha maamul oo isla eegi doona iyagu qaybitaanka mas-uuliyadda iyo xagga maamulka mashruuca labaad ee soo bandhigtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada waxa uu tilmaamayaa xilka prefect oo isagu ah wakiilka dowladda ee xagga gobolada waxaana mashruucaasi uu wax ka iftiiminayaa xidhiirka u dhexeeya wakiilka dowladda iyo mudanayaasha golaha xagga maamul gees kale waxaa mashruucani uu qeexayaa doorka wakiilka dowladda oo isagu noqon doona ama ah iskuduwaha xafiisyada maamulkooda la baahiyey ee dowladda mashruuca saddexaadii waxa uu yahay mid lagu asaasayo guddi qaabilsan la socodka qaabka u dhacayo wareejinta xilalka dowladda iyo dhinaca golayaasha xagga maamulka gobolada waxaana guddigani ka koobnaan doonaa wakiilo ka socda wasaaradaha kala duwan ee arrinkan u khuseeyo taasi oo ah mid lagula soconayo howlaha wareejinta awoodaha dhaqgelinta saddexdanii mashruuc ee maanta soo bandhigtay wasaaradda arrimaha gudaha waxay xoojinaysaa taabdhaqaaqa xagga ballaarinta maamulka gobolada iyo ka qaybgalka dimuqraadiyad loo dhan yahay si loo wanaajiyo hab-nololeedka bulshada wasaaradda ganacsiga iyo warshadaynta ee dalkani jamhuuriyadda jabuuti ayaa maanta galfadhiga golaha wasiirada ku soo bandhigtay mashruuc dhalinley ah oo lagu joojinayo dib u dhoofinta xadiidka iyo hadhaaga biraha dalka oo dhan dhaqagelinta dhagaleydani waxa ay sixi doontaa in la diyaariyo istaraatiijiyad qaran oo dib loogu samayn doono si loo isticmaalo xadiidka wasaaradda shaqo iyo istaagarsiga qaranka ayaa soo bandhigtay iyaduna mashruuc dhagaley ah oo lagu magacaabayo la taliyaal farsamo oo loo magacaabay wasaarado kala duwan iyo labo agaasime cusmaan migel wacays ayaa loo magacaabay in la taliyo farsamo uu ka noqdo wasaaradda caafimaadka ee jabuuti faysal cumar buux iyo cabdulkariim maxamed cali waxa iyagana loo magacaabay inay noqdaan la taliyaal farsamo wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee jabuuti saalax jaamac aamir waxaa isagana loo magacaabay agaasimaha xagga maamulka jeelasha ee wasaaradda cadaaladda axmed cusmaan xaashin waxaa isagana loo magacaabay agaasimaha sharciyeynta qorshaynta iyo dib habeynta ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha jeelasha gebagabadii kalfadhiga saaka ee golaha wasiirada ayaa wasiiro badan waxay ka warbixiyeen howlo kala duwan oo dibadda ay uga baxeen wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane cali faarax asoowe ayaa golaha wasiirada uga warbixiyey kasoo qaybgal
دلكا فدغي غود ا دقاجينتا شركه اسلاميه ا مالغرينتا غنعسغا او 24 وزيرك أرنها دبدا يسكاشجع عالمي جم محمود علي يوسف أيام برها وزير ده واحد جستي سأوساك وجوارمي بوقشنا أولاد أو كنت جاي وزيرك دوانتا دل كامارو اللي هي لباتن كلاك دبي لباتن كبشي هو فيفري إياه كسوق يبدل كيف دبي بغل تدبي لباتن هاد برها وزير ده عربي الله غطي عاصمة القاهرة دل كمصر وحان شركاسي او دعاي افرتي بيشا مارس ايان كو جرنو اغيستي سا وزيركا عفماد كا مدان اي عبدالله عبدالله مجل وحايسا بنا قولها وزيره دا او مانتا او غو ورمي اكا سو غيب قلكي فردقي كوبية صدوناد اي عاديقا ها اي بلها وزيره دا عفماد كا اي عربيد او لغو غبتاي مغاره دا الجي انتو دعايسي تبالي يالباتانكي لا اسداد يالباتانكي بيشي هوري اي فيفري او قد دعاي مغاره دا الجي دين عكري وزيركا عفماد كو حد بلها وزيره او غو ورمي حالب دا عدو كاشفين بيوت كي كولورادا لو يقانو او يسبو لغا اركي دمان قيبا كن يدل كلي جمهورية بجبوتي وحاكلو قلها وزير دوغا ورمي وزير كا عهماتكو تلابوي كا يقابي حكومة دا جبوتي قد دبدي كالفرد غاسي مان تا يقلها وزير دا وزير دا قابسان اسكاشي غا عالم لغا حاو احمد يوسف وحاكلها وزير دا لغا ورمتاي او يكاسي سشر حاد دا حاد دا هكو سبان تاي وقت غان حادر كا دل كا صوماليا hogalka kaabiski waxa ka sii soconaya ilaa iyo maanta maalintii labaad hawlaha fadhiga heerka degmada ku saabsan halista faafitaanka hubka fudud xaalada warkaasi waxay noo haya boq fadhiga si heerka degmahaaneed iyo hawliis way ka sii socdaan ilaa maanta hoolka weyn ee cusub ee kaabiski hotel plus ee caasimadda jabuuti ku yaala waxaana dhiladiisu ay tahay sidii looga xajo lahaa isla meel dhigida qorshe istaraatiijiyadeed oo lagu xakameynayo faafida hubka fudud ee loo kala gudbinayo dalalka degmadani ku yaala fadhigaasi ayaa maalintii shalay uu qodobka ka gooyay furitaankiisii wasiirka arrimaha gudaha iyo ismaamulka gobollada mudan yaasin cilmi buux waxaana ka qayb qaadanaya fadhigaasi wakiilo iyagu ka kala socda dalalka degmadani oo xubinta ka golaha qaabilsan la dagaalanka faafida hubka fudfudud oo iyagu dhan tuganay wadan waxaana isku waafaqeen axdigii magaalada nairobi ee ku waajahan kahortaga dhibaatooyinka uu sababo hubka fudfudud agaasimaha ciidanka biliiska qaranka ee jabuuti kulamale cabdilaahi cabdifaarax ayaa saaka guddoomiye hawlihii fadhigaas ururada bulshada ee ka jira xaafadaha xafada lixaad ee caasimada jabuuti ayaa ku dhaqaaqay olole baraarujin ah oo ku saabsan isqoritaanka faylka cusub ee xagga diiwaanka codbixinta ururada ka jira xaafada lixaad ayaa waxay ku dhaqaaqeen olole baraarujin ah oo dadka lagu baraarujinayo inay isku sajilaan xagga faylka cusub ee diiwaanka codbixinta waxaana howlahaasi isqoritaanku ay bilaabmeen bishii noofambar ee kal hore waxaanay socon doonaa ilaa iyo bishii oktoobar ee soo socota kuga socota telefishinka jabuuti ayaa saaka waxay tageen arismoonga labaad ee caasimada jabuuti halkaasu ka socdaan howlo ballaadan oo dadku yagu markaasi isku qorayaan faylka cusub ee xagga doorashooyinka waxaana hawshaasi ay tahay mid ay wadaan iskaashatooyinka ururada bulshada ee ka jira xaafada lixaad ee caasimada jabuuti oo iyagu ka tirsan arismoonga labaad qui se sont mobilisés pour faire l'inscription sur le registre électoral après la refonte gudoomiyaha rasmiga labaad ee caasimada jabuuti mudane cabdi xasan waxa uu sheegay in hawshaasi imikay si wanaagsan u socoto taasi oo dadka lagu baraarujinayo inay isku soo qoraan faylka cusub ee xagga diiwaanka codbixinta sidoo kale waxaan wareysanay maanta dadka iyagoo markaasi ku nool xaafada lixaad ee caasimada jabuuti ayaa isu qorayay faylka codbixinta diiwaanka cusub
dalantii aan la soo qaadnay madaxweynaha shabarantii dhawito ee 4 Maarso inaan buuxino oo xaafadayda sida u dhantahay rag iyo dumar dhalinyaro aan isku wada yeelno sidii aan kaarka aan soo rajin lahayn 10 uru ee kaartasiis ee isku tagay ayaan la idhaahdaa maanta uma kala harin kaartasiis dhalinyaro walaa uru walaa annaga sida wixii ka duugay walaa in dumar raggii soo baxay koomiga waan u wala dhannahay sidii aan hawsheedii aan uga soo bixinahay waxaa fulinaynaa go-aankii madaxweynaha yidhi amarkaasi maaragtay halaysa sijilo habeen iyo dharaar boo xushacalla ku soo toosnaa waan in mahadsanayn dhalinyarta kaartiisa ha noolaadaan madaxweynuhu ha noolaado baaqi madaxweynahooda ismaaciil umar gelle baaqaadi la soo gaarsiiyey haddaan dhalinyar nahay si kaarka loo goosto kaarku waa waajibaad weeyaan qof kasti ku sugan dadka ku nool xaafadda lixaad ee caasimadda jabuuti ugu dambeeyey aadan baaliye oo isagu ah guddoomiyaha iskashatooyinka ururada ka jira xaafadda lixaad ee caasimadda jabuuti oo ka wareysanayay howlaha isqoritaanka faylka xagga diiwaanka codbixinta ee dalka macadka farshaxanka jabuuti ayaa xalay kusoo bandhigay hudheelka sharaton ee ku yaala caasimadda jabuuti sawir gacmeed faallada warkaasi waxaa inoo haya boh bandhigani farshaxanka waxaa soo qabanqaabiyey macadka fanka iyo farshaxanka ee jabuuti ida lagu magacaabo habeenkii xalay ayaa farshaxankaasi lagu soo bandhigay hodheelka sharaton hodheel ku yaala caasimada jabuuti waxaana ay ahaayeen tambaalooyin sawir gacmeed oo ah oo ay soo sameeyeen iskuna soo hawleen ardaydu wax ka dhigta macadka ida ee caasimada jabuuti ku yaala mawduuca sawir gacmeedadani ayaa ka hadlaya horumarka ay ku tallaabsadeen haweenka reer jabuuti carwadaasi waxaa soo booqday sida wasiirka warfaafinta ee dhaqanka mudane cali cabdi faarax iyo wasiiradda arrimaha haweenka marwo caayishe maxamed rable waxaa bandhigani uu daba joogaa iyadoo fuud ay nagu soo hayso xuska maalinta caalamiga ee haweenka oo la qaban doono maalinta khamiis ee 8 Maarso hadal khudbada munaasabadaasi ay ka jeedisay haweeneyda iyadu ka ah agaasimaha macadkaasi xasna maaki xumed waxay sheegtay in macadka farshaxanku uu mudnaanta u siinayo xuska maalinta caalamiga ee haweenka waxaan bogaadinaa un soo jeedinaynaa iyo jiray haweenka reer jabuuti oo dal macadka farshaxanka ayaa muujinaya dadaal dhanka ka kobcinta farshaxanka dalkeena carwadan oo ay sii socon doonto ayay tiray ilaa maalinta khamiista cidii jecel oo ay kasoo qayb qaadan doonta golaha baarlamaanka ayaa maalinta baritoon yeelan doona fadhi qaybka fadhiweynaha caadiga ee koowaad fadhigan daadin doona maalinta baritoon guddoomiyaha golaha baarlamaanka idriis arnaud cali ayaa waxaa ajaandaha ugu jira doodo ku saleysan siyaasadda guud ee xukuumadda xagga wararka degmada gaar ahaana dalka soomaaliya ciidamo ka socda wadanka ugaanda oo ka mid ah ciidamada midooda afrika ku yaboo hayso ee iyagu markaasi sugaya ammaanka caasimada muqdisho iyo qaybaha soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay ka degeen maanta garoon ku yaala caasimada muqdisho ee dalka soomaaliya falaqaynta warkaasi waxay noo haya boh askarta ka socota dalka uganda ee ka degtay caasimada muqdisho ee dalka soomaaliya ayaa guud ahaan waxa ay dhanyihiin 311 askari oo tababarkoogu aada u wanaagsan yahay waxaana kuwaasi ay yihiin ciidan ay soo xushay dowladda dalka uganda si ay uga qayb qaataan qorshaha lagu doonayo nasiib dambe oo dalka soomaaliya lagaga bixiyo dhibaatada ba-an ee weli ku haysata ee dadkaasi ku habsatay howlgalkooga ayaa ku eedanaa caasimada muqdisho oo keliya halkaasi oo ay ay sii joogayeen ciidamada dowladda dalka itoobiya ka socda waxaana la doonayaa ciidamada dalka ugaandha in ay u howlgalaan qorshaha ku aadan sidii nabadda laygu soo celin lahaa caasimada muqdisho ee dalka soomaaliya oo dhibaato aadi ay ku haysatay intan dambe waxay heegan u noqon doonaan sidii markaasi ay u sugi lahaayeen ammaanka caasimada muqdisho waxaase ay iska difaaci doonaan sida la sheegay haddii weerar lagu soo qaado hawshooda ay qabanayaan ee imaatinka dalka soomaaliya ayaa iyadoo qayb ka ah qararkii ka soo baxay dunida midowday ee shaaca lagaga qaaday xasiloonidii iyo nabadgelyadii lagu soo cesho dalka soomaaliya si loo siiyo nasiib kale oo kalin ka qaata dib u soo noolayntii nabadgelyada dalka soomaaliya oo rajadii ay ka luntay intan dambe ciidamada dalka ugaandha ka socda ayaa ah kuwo tababar aada haysta oo la doonayo in ay sugaan qaybaha ugu badan ee caasimada muqdisho iyagoo sii sugsiin doona ciidamada kale ee ka socda ururka midowda afrika oo isagu markaasi ugu baaqay dalka soomaaliya in la keen doono ciidamo kale oo iyagu gaaraya ilaa 8,000 askari oo mukulkaasi iyagu sii xoojin doona awoodda dhinaca nabadgelyada ee caasimada iyo qaybaha ugu badan tahay dalkaasi soomaaliya
قوبك هذا خصوصا سنة إذا ماذا أوغندا إكدي ما أنت عاصمة المدرسة ذلك الصومالية أيام ذل بيدا وديال وربح إنه سوقاريها بين كان عاو وذلك أيد بيدا وغلق يبقى تيبري محمد برب خور كسر السعودية تلفزيون كاجيبوتي ساتلايت كأيو على الإنترنت كا وحنا جسر يا دمتي به لبتقول يا من الله.